odayaashan uqaaliya wax garad iyo guddiga deegaanka guryosamo ayaa soo kormeeray rigbiyo laga hirgeliyay deegaankaasi oo bulshada deegaankaasi baahi weyn u qabeen. Odayaashan wax garadkan uqaashan iyo guddiga deegaankaasi ayaa u mahadnaqay Liimaan Samatalis iyo qurbajoogta deegaankaasi iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta rigbiyoodkaasi laga wado deegaanka guryosamo. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen: mahadnaq iyo shukrinaq oo aan u soo jeedinayaa qurbajooga oo uu hormuud u yahay Liimaan Samatalis oo qurbajooga dadka muslimiinta ee cid kastaba leh Soomaali oo dhan uu ka soo ururiyey oo uu ugu deeqay meesha la yidhaahdo guryosamo ee ay degan yihiin IDB-ga oo ay ku nool yihiin ilaa 3,000 oo qoys oo u dhigmay ilaa 12,500 oo qof. Waxaan leeyahay, Ilaahay marka ugu horreysa abaalkaaga Ilaahay baa gudi karay. Horta marka hore waa ku mahadnaqinaa, waana ku shukrinaqanaa haddaa tahay Liimaan Samatalis meel kasta oo aad joogtana. Ilaahay waxaanu kaaga baraynaa caafimaad iyo cimri wanaagsan iyo camal wanaagsan. Marka ugu horreysa ninkii muran kaga jirow ama ciddii la yidhi warceelkii meeshii la geeyey ma aha malaa guryosamo ma aha. In maadareyaal waxaan leeyahay, cid kasta oo ka qayb qaadatay waxtarka riiga meeshu waa guryosamo sidaa ku qanca. Waxaanu nahay dad qaxoontiya iskaa woo daran 18 kilomitir bay siyaa guddoomiyuhuudii sheegay burca noo jirtaa. Foostada biyaa 15 baa nalagu keena lacagta Soomaalilana wax awooda oo aanu u leenayna ma jirto. Waanu u dhibaataysnayn, waanu u baahnayn, waanu u haraadanayn. Waxaan salaamayaa qurbajoogta ugu horreeya Liimaan Samatalis ee noo keentay riigana soo qaban qaabisay lacagtoodii iyo haddii Ilaahay ka dhigaya lacagtii dadkaba annaga noogu soo deeqday. Waanu idinka guddoonay, riigii waa kaase uu taaganyo waa arkaysaan. Noloshu waa biyo. Waxaa ka qayb qaatay riigana looga taagay RDB-ga guryosamo. Guusha in koowaad waxaa iskale Liimaan Samatalis, waanu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba haddii aanu nahay in dadka reer guryosamo dadka baahidoo koowaad ee ugu mudnayd waxay ahayd biyaha. Riigii waa la keenay, wuu shaqaynayaa. Liimaan waad aragtaa, aad iyo aad baan adigii qurbajoogtaad hormuudka u tahay, kaaga mahad celinaynaa. Riigana waxaan u bixinay Liimaan Samatalis. Sidaa ogow, haddii Ilaahay ka dhigo wixii kale kari kartaana dadkan way u baahan yihiin, way idiin baahan yihiin. Waxaan u mahad celinaa cid kasta oo ka soo shaqaysay in riigani halkan inoodu yimaado maanta biyahan uu inoo qodo inoo soo saaro uu kow ka yahay Liimaan Samatalis. Waxaan leenahay waa weydiin mahad celinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa. Riigiina waa kaasoo shaqadiiba wadaa. Sidoo kale odayaasha cuqaashan waxgaradkan iyo guddiga deegaanka guryosamo ayaa soo kormeeray xanaanada ay hirgeliyeen hablo qurbajoog ahi iyo saldhigga deegaankaasi oo bulshadu iskaa wax u qabso ku dhisadayso, isla markaana gebagabo maraya. Waxayna qurbajoogta deegaankaasi ugu baaqeen inay ka qayb qaataan inta ka dhiman dhismahan saldhigga. Ciddii soo dhistay iyo ciddii ka qayb qaadatayba waa u mahad celinaynaa. Waxa weeye hablaha qaraxajisay qurbajooga ee doortay inay halkaa dadka maanta baahida ay u qabaan ay u doortay si gaara iyo si guudba waa u mahad celinaynaa. In dawadan taalla iyo sariirahan taallana markii aanu u bandhignay wasiirka caafimaadka wasaaradda caafimaadka, wasiirkii ayaa soo dhigay dawadan iyo qalabkan. Wax kale oo qalabana uu noo soo wadaa insha allahu sida u dhaqsaa badanna waa la furayaa. Aragtaan saldhiggii waxa weeye waa 4 maqsin, 2 maqsin waxa weeye waa 2 qol ee lagu kala xidhaayo dumarka iyo ragga. OB-na wuu leeyahay, OB-gana waxa weeye dawa meesha xafiiska ee wax lagu kala qorayo. Waxaa noo dhiman waxoogaa yaro talbiisa iyo qurxintii baa dhiman. Intaana insha allah wuu nagu guuleynayaa. Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishka caalamiga Saab, Burco. War saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday. Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahdo Kaafiya oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso. Kumaad riyoon ee waa run. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.